guddigu majority waxay isla garatay inayna awoodu lahayn inay tidhaahdo waa sharci iyo inay tidhaahdo waa sharci darro midnaba lixdaa xubnood kooramay ahayn oo guddigu waa 13 ugu yaraan 7 xubnood inay joogaan bay ahayd kooram go-aan lagu soo saaray horta ma jirin warqadda meelaha la marinayay ee la yidhi guddi baa saxeixday guddoomiyuhuna markuu hadlayay uu yidhi xubin baa naga aragti duwanaatay kooramka joogay lixdaa xildhibaan baan markhaati gashanaya isaguna ka mid ahayn anigu ku lixdaa haye xildhibaan 7 horta hadduu joogay anigaa qaldan saxeixyadaa mar dambe ayaa la saxeixay suuqyadaana lagu saxeixay mar haddaan guddigu kooram joogin isla markaana xafiiskeeda wax saxeixa oo ka dhacay jirin wixii gidaaradiiyo meelaha lagu saxeixaa horta marka hore فماذا بعد الحق إلا الضلال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد أن وحن شعل هاي إن انقلبت هلكم كل وذاقو شعب وينه جمهورية الصومالي الآن أن دود شالي قوله وكل ذاك دعضي سؤال بدن لسكوي ديني ورقد قدي كو صحيح انت هاي وقع عن كرهم يسهيد وميري هاد حوريكس وغهرين afreel atankii bisha 4 ahayd ba gudiga joogtada xubnaheeda qayb kamida ay isugu yimaadeen shir xafiiskooda ay kaga hadlayaan arintii dacwadii golaha xareelantu soo gudbisay ee golaweynahana la isugu yeedhay 7-ka bisha oo ahayd 15 gudigu markii arinta roogtay ajandihii la soo hordhigay oo ahaa inay ka go'aan gaadho warqadaas xeerilaalinta guddigu majority waxay isla garatay inayna awoodu lahayn inay tidhaahdo waa sharci iyo inay tidhaahdo waa sharci darro midnaba ay awoodu leeyahay awoodda ka jawaabista ayna lahayn laakiin golaweynuhu uu leeyahay inuu ogolaado ama diido talabka ay xambaarsaneed warqadaas kadib guddoomiyaha guddigu wuxuu yidhi waxaan markii arrintaas sida majority-gu ku tageen gabalgaryaqaanka guddiga ayaan markaa tala weydiin doonaa sidaba guddigu ku tagtay maalintii shalahayd subaxii guddoomiyaha raggii isugu soo horreeyey baanu ahayn wuxuu igu yidhi waynu is arki doonaa 10:12 markay ahayd ayaa guddoomiye ku-xigeenku uu yidhi xafiiska noogu kaalay iyadoo golahuna uu fadhiyo waxaanu isugu nimid halkaa 5 xubnood oo iga horreeya aniga 6 xubnood oo guddiga ka mid a su-aasha aan doonaya inaan halkan dadka u caddeeya marka waa 3 arrimood guddigu markay go-aan gaadhiso sidee bay u gaadhaa maxayse ku gaadhaa guddi kastoo guddiyada hoosaadka golaha wakiilada ka midihii markay go-aan gaadhayso waxay ku gaadhaa inuu kooram jiro marka koowaad oo ah guddiga kala badh iyo 1 marka labaad wuxuu codkii ku ansaxaa go-aankeegu cod 1 dheeri shalay lix xubnood baan isugu nimid halkaas oo ah guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka oo xildhibaan maxamed xayir ducaale ah xildhibaan mukhtaar ibraahim xaashi xildhibaan cabdiraxmaan yuusuf iyo xildhibaan maxamuud faarax iyo anigoo xildhibaan shaqa axmed dayba lixdaa xildhibaan guddigu waa 13 lix xubnood baanu ku joognay horta marka koowaad kooramkii go-aan ka doodi lahaa kumaanaan fadhiyay waa marka labaadee go-aan halkaa guddigu ay ku qaadato ay ku saxeixday may jirin guddoomiyuhu markii lasoo fadhiistay wuxuu akhriyey warqad uu yidhi la taliyaha sharciga ayaa soo qoray oo ah waraaqdii markii dambena golaha uu ka akhriyey guddigu markaa waxaa laisweydiiyey degaryaqaanku talabixin buu leeyahay go-aan guddiga inuu soo qoro ma laha go-aankana waa kaynu hore uga wada hadalay 3 xubnood oo marka aduu ka mid a oo aniga xildhibaan maxamuud xayir iyo xildhibaan mukhtaar waxaan war arintaa wax la saxeixaya ma jirto inu saxeixayna baawarkeennana ma aha guddigo xafiiskeedii waxaanu kaga baxnay oonu kaga soo dareernay arrinka isagu guddoomiyu ahaa 5 xildhibaane kale 3 waxaanu yidhi arrintaasi suurtagal ma aha 2 xildhibaane kale xildhibaan isagoona la aragtay buu yidhi haddana waan iska saxeixayaa sidaasaanu kaga soo baxnay 3 xildhibaan
iyo gudoomiyaha tii warqadaas aanan saxiixin kulaha oo fadhiyo anaguna sugeeyay baan soo galay tan duniya marka inaan cadeeyo waxa weeyaan horta kow marka koowaad lix xubnood baanu ahayn lixdaa xubnood koora may ahayn oo guddigu waa 13 ugu yaraan 7 xubnood inay joogaan bay ahayd koorum go-aan lagu soo saaro horta ma jirin laba xafiiskayaga aanu fadhiinay wax go-aan ahoonu ku gaadhnay bale haddii go-aan aanu gaadhnay majoritigay guddoomiyuhu guddoomiyuhu shantaydix dhammaan kale 3 ka midhi arrintaa waxba kama jiraan baan haddii go-aan la sheegayana kaayagaas ayaa go-aan ahaa sidaasaanu kaga soo baxnay waxaa laga akhriyay halkii warqad su-aasha isweydiintani waxay tahay markaas warqadda meelaha la marinayay ee la yidhi guddi baa saxeixday guddoomiyuhuna markuu hadlayay uu yidhi xubin baa naga aragti duwanaatay kooramka joogay lixdaa xildhibaan baan markhaati gashanaya isaguna ka mid yahan anigu ku lixdaa haye xildhibaan toddobaad horta hadduu joogay anigaa qaldan haddii halka xafiiskae guddigu shirka ku lahayd lixdaa xubnood aanu ku fadhiisanay go-aan lagu gaadhayna anigaa qaldan oo xildhibaanadaasi halkaa ku saxeixaan iyagaana markhaati u qabsanay golaha markii laga lasaanu soo golo anaguna lana sugayay guddoomiyuhu go-aan buu halkaa ka akhriyey warbaahintu siday la socotay waxaanoon guddoomiyahana ku wargeliyey go-aan guddi inuuna jirin warqadaasi guddi soo saxeixdayna ayna jirin saxaafadana loo bandhigo saxaafadii golaha joogtay ee duubaysay in la tuso laakiinse may dhicin saxeixyadaa mar dambe ayaa la saxeixay suuqyadaana lagu saxeixay mar haddaan guddigu kooram joogin isla markaana xafiiskeeda wax saxeixa oo ka dhacay jirin wixii gidaaradiiyo meelaha lagu saxeixaa horta marka hore famaadaa bacda alxaqi ila aldalaal guddigu go-aan ayna xafiiskeeda ku gaadhin kooram ku gaadhin sinaba sharciyadu noqon maayo marka waxaa muhiimaddu ay tahay waan jeclahay markaa inaan iftiimiyo xildhibaanada saxeixay ee warqadaa midhiha la marinayay 3 xildhibaan baa ku saxeixnaa 7 xildhibaan baa ku saxeixnaa iyo garyaqaanku 8 lagaga dhigay garyaqaanku horta de goortu garan maayo uu noqday xubin ka mida guddiyada go'aamadeeda la oo saxeix leh isaga markaan ka tago 7 xildhibaan ee kale xildhibaan Jimcaale iyo xildhibaan Mubaarak Xeeldheere midna xafiiska ma joogin markii guddigu ay shiraysay xildhibaan Jimcaale mid mar labaad booramu ayuu ku maqnaa wuu soo kan lahay jidku ka habsaamay golahu markii uu soo dareeray buu yimidba sidaa awgeed go-aan guddi oo la saxeixay horta ma jirto waxaan laakiin jecel hun inaan iftiimiyo inaan qaranka lagu aamini karin guddiyada noocaasi iyo mas-uuliyad darrada noocaasi taasina ay tahay dembi anigu axmed ahaan waxaan u taaganahay oon golaha u joogaa sharciyadda inta fahankayga iyo aqoontaydu ay tahay wixii deelqaafku waa inaan ka hadlo sidii loo tarjumanayana aniga midii taalla mah aniga waxa ii taalla waxaasi sharci ma yahay mise maaha inaan ka jawaabo aragtideyda ka dhiibo weliba aragti sharci aan ka dhiibo sidaa awgeed waxaan ku gabagabaynayaa warqadda miidiyaha la mariyay nuxurkeedu waa sida mar labaad haddaan ku celiyo kooram may jirin gud u fadhiistay oo lix xubnood baan isugu nimid oo lixda xubneedan magacaabaya lixdaasi haddii la eegayo majoritina majoritigu way diideen markaas go-aankaas qacankurimiska ahaa lagumana saxeixin oo xildhibaan Maxamuud Xayir isagaanu qabsanayaa markhaatiga xildhibaan Mukhtaar isagaanu qabsanayaa inaynaan ku saxeixin oon halkii kaga dareernay golahana sidii ku soo galay guddigu hadday shir dambe gashay waa la sheegi doonaa laakiin go-aankii halkaa laga akhriyay intaasuu ahaa waxaan jeclahoon kaga baxayaa inaan idhaahdo guddigaas kitaab baynu marnay waxaynu u dhaaranay qaranka inaynu samayno arrin aan jirin oo intaa leeg waa dembi xildhibaanada kale ee meelaha ka hadlayay xildhibaan Khayr ayuu ka mid yahay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin anigu waxaan u taaganahay inaan qur-aanka akhriyo keliya maaha qur-aanka waan akhriyayaa waana ku faanayaa qur-aanka
doodaydii difaaciga sharciyadeedna waan leeyahay. Hadduu khayr ayay isu arkaan xildhibaan anagu dad qur-aan akhriyay arko, waxaan leeyahay sidaad mooday maahe Mustafow maad barana waa la shubi jiray, garyaqaanimaad sheegatana ruhaantii sharciga master garsoora baan ahay, diblom criminal saynisa baan haystaa, iminka waxaan wadaa diblom sifilowga ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay garashadaadu, hadday intaa tahay anuu qof ahaan iyo cibaadadaada iyo shakhsiyadaada midna waxba ka sheegi maayo. Laakiin go-aanka aad sheegtay malaha indhaha darreysa sideed xildhibaan baa saxeexay baa tiri horta bahashu sidaasay ahayd. Haddii waaraan jirin lagu dhiibay fatabayanuu baan leeyahay saaxiib. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.